safiyata bint huyayb nabigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyaysa bal sida nabigu dumarkiisa ula dhaqmayay ugu kala ilaalinayay markaabuu nabigu sal alla alay waslam ku yihi maxaa ku helood la ooyaysaa markaabay tihi yaa rasuul allah dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad waa tuma iyo tuma waa caaisha iyo xafsa radi allahu canhuma markaabuu nabigu ihi dee u jawaab dee maxaan ugu jawaabaa waa runtoodu ana naag yahuudiyadda aan ahay iyakuna waa gabdho carbiyade gabdho carbeed weyaane markaabuu nabigu ku yidhi saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa nayaaday dhegaysta aniga aabbahay nebi buu ahaa adeerkayna nebi buu ahaa zawjkayguna waa nebi maxamed bal naagta intaasoo nebi la xidhiidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dhabuu ku yidhi nebigu aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo nebi haaruun bay ku abtirsanaysay adeerkeedna markaa ayuu noqonayaa muusa kaliimullah zawjkeeguna waa muxamed calayhi salaatu wasalaam markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday safiya markaa yidhi haye safiya maanta farxad baa kaa muuqatay bal waran walla dumarkaaga sidaan maanta u galay bay tiri nebi allow dee waan ku xidhay bay tiri khalaas intii aad ii sheegtay unbaan ku idhiyo wais eegeegeen un waxaan ku idhi un naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantii inood ila timaadaan oo yahuudiyaddu baad igu haysaane aniga aabbahay horta ma taqaanaan maya waa haaruun haaruun baa ku abtirsada anugu waa nebi adeerkayna waa muusa kaliimullah waa nebi zawjkayguna waa muxamed waa nebi waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tiri halkaa soo dhiga ah waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii nebi maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad khuluqda inakana akhlaaqda allah ina siiyo saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonaya u kala ilaalinayay fi bacda kutub waxaa ku taala tu kala nebiga la siiyey markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega markaasay tini nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi markaasay ku yidhahdeen markuu nebigu kuu soo galo habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuul allah acuudu billaahi mink yaa rasuul allah ilaahay baan kaa magan galay markaas laqad cudti cadiiman buu nebigu ihi ilaahii weynaa baad iga magan gashee marba haddaad ilaahay iga magan gasho aniga xaa sii noqoni maysidee oradoo dadkiina u teg buu nebigu ku yihi uu iska sii daayo taana markaabuu nebigu ihi dumarkaasi siday ii galeen bal eega caawa